qaraxan oo ahaa mid aad u xoogan lagana maqlayay meelo aad uga fog goobta uu ka dhacay ayaa ahaa laba qarax oo isxigay kuwa way u dhexeeyeen wax ka yar shan daqiiqo ayaa lala eeganayay gaari uu la socday wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda ku meel gaarka ee soomaaliya sheekh yuusuf maxamed siyaad in dhacde inkastoo uu ka badbaaday qaraxyadan ayaa loo isticmaalay gaari laga soo buuxiyey walxaha qaraxa oo la dhigay qaybo ka mida waddada maka almukarama gaar ahaan agagaarka hoteelka ambassador ee tarebiyano waxaana qaraxaasi uu burbur lixaad la gaarsiiyey dhismayaal ku teelsanaa hareeraha laamiga oo ay ka mid tahay daartii loo yaqaanay shariif zeno taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd isbitaal si gaara loo leeyahay oo lagu magacaabo daarushifa farmashiyayaal shirkado xawaaladeed goobo lagu cunteeyo oo miqaayado ah iyo sidoo kale dukaamadii ganacsiga ee ka agdhowaa kuwaasi oo gebi ahaantoodba ay ka soconayeen xilligii qaraxa uu dhacayay howlahooda caadiga ahaa waxaana qaraxaasi uu sidoo kale khasaare gaarsiiyey gaadiidda si gaara loo leeyahay iyo kuwa dadweynaha qaada ee ka shaqeeya waddadaasi iyadoo gaadiidkaasina laga dheehanayay burbur soo gaaray halka qaarkoodna ay gebi ahaanba ku basbeereen dab ka dhashay markii qaraxa uu dhacay ciidamo ka mida kuwa dowladda ku meel gaarka ee soomaaliya ayaa goobta soo gaaray kuwaasi oo hakiyeyna dhaqaaqa dadka iyo gaadiidka isla markaana rasaas kor u ridayay si ay dadka kaga fogaadaan goobta qaraxa uu ka dhacay waxaana la arkayay qaac fara badan oo in muddo ah ka baxayay goobta uu qaraxa ka dhacay iyo saqafyadii qaar ka mida dhismooyinka oo dhulka daadsan wasiiru dowlaha difaaca dowladda ku meel gaarka ee soomaaliya sheekh yuusuf indhacadde oo saacado kadib markii qaraxaasi uu dhacay jarjaraad ku qabtay gudaha magaalada muqdisho ayaa sheegay in qaraxaasi isaga loola dan lahaa horta oo loogu talagalay in baabuurta aan wadano baabuur lagu dhufto jidkii aan ku baxnay ayaa baabuur lagu diyaariyey si baabuur loogu dhufto aan laba baabuurba u fakan kanraba aan saaraade waxaan marka baloogareeyey baabuurtooda baabuur caasi abalogare isku aadiyey waxaa marka u suurtageli weyday gaariga u horeeya inuu ku dhufta la rabay inuu gaariga ku dhufto markay u suurtageli weyday gaariga markuu la siman yahay ayuu qarxiyey oo isqarxiyey gaarigiina uu saaran yahay ninkii weli maydkiisii gaariga uu saaran yahay markuu isqarxiyey gaarigana waxaa loogu talagalay in isagana uu gaariga kale ku dhaco marka meel banki istaagnay inuu gaariga labadaan saarna gadaalan u baxnay waxaana ku yihi darawalkii waa qaraxa aadan qarax labaad baa jiri kara ayaan ku yihi darawalkii gadaal u baxaan gadaalan u baxnay infact markiibana waxaan ka diyaar garoonay gaari kastoo nagu soo dhaqaaqa inaan iska seefgareyno ilahay baana seefgareyn amaana seefgareyn karin ilaahay baa ku mahadsan gaarigii labaad markii khalkhalba ayaga laftoodii galay markii qaraxii dhacay hore ninkii fuli lahaa ramuudka labaad gaariga labaad qaraxiisa khalkhalaa ku dhacay wuu ka degay wuxuuna wada la rabay markuu ka degay markii meeshii lasoo degay namuu kala garan karino haddee inuuna la garan karo waa laga yaabaa anigu gaariga xaggiisa inta soo aadan meel dhex ka noqday taasaan hoteelka galay markaasi waxay qarxiyeen gaariga labaad gaariga labaad markay qarxiyeen waxaa jira gaari gacan waddada dhinaceeda kale yiilay oo huu dheg saaray ayaa jiray qarxi saddexaadna gaari gacankaasi qarxiyeen marka waxaan aaminsanahay ama aan warkaynaa in meelo kaleo ka leexanay baabuur qaraxa uu jiilay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda ku meel gaarka ee soomaaliya sheekh yuusuf maxamed siyaad indhacadde oo maanta barqadii ka badbaaday qarax isaga lagu gon lahaa in lagu qaarjiyo kaasoo laakiin geystay khasaare nololeed iyo mid maaliyadeed oo soo gaartay dadkii rayidka ahaa ee dhismayaashii ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa gelinkii dambe ee islamaanta waxa uu soo kormeeray isaga oo weliba lugaynaya goobtii qaraxa lagula beegsaday halkaasoo uu kula kulmay qaar ka mid a dadkii ku ganacsanayay hareeraha waddada uu shilku ka dhacay kuwaasoo uga tacsiyadeeyey wixii ka soo gaaray qaraxyadaasi sheekh yuusuf siyaad indhacadde oo isla goobta uu qaraxu ka dhacay kula hadlayay gelinkii dambe ee maantana warbaahinta ayaa sheegay inuu sii wadayo dagaalka uu kula jiro kooxaha dowladda ka soo horjeeda isagoo sida uu warka u dhigayna sheegay inuu wadayo dagaalkaasi ilaa inta uu ka sifaynayo magaalada amaba uu kaga dhimanayo runtii meeshaan meesha qaraxa ka dhaco waayo
galay in annagana wax yeelayo ilaahayna uu diiday ilaahay baa ku mahadsan dadka sidaad aragtay markaysaan meesha waxa walad amal waaye daamshifa guryahan oo dhan dad rayada iska leh waxaad arkaysaan marka runtii dhibaatada hoteelku waa burbursan waa tusaynaa runtii dhibaata marka caama oo ummadda islaamka ay u geystaan ayay runtii ay caadaysteen waxaa runtii ummadda tusaynaa ugu baaqaynaa waxay aragtida ka muuqata meesha inay ka tusaale qaataan inta aan noolahay inaan ama shabaab ka sifeeyo dalka soomaaliya ama anigu nafta ku waayo waa iga go-anta wax shuruudana ma xirra sheekh yuusuf siyaad indhacadde oo sidoo kale aanu weydiinay mar haddii isagu shaksiyan ka badbaaday weerarkaasi bal waxa ay dowladdu ugu talagashay dadka rayidka ah ee uu khasaaruhu ka soo gaaray weerarkaasi walaha hadda waa dowladdu waa dowlad tabar yar wax hadda qabangalo oo haddii meel yaallaa ma jiraan dibkii dhacaana dowladdu dalkay dowlad u tahay iyo dadka amaa tabar yara tabar badnaatay ma aha markii ugu horreysay oo dowladda ku meel gaarka ee soomaaliya uu madaxa ka yahay sheekh shariif sheekh axmed lagu qaado weerar loo adeegsaday qaraxyo iyadoo la ogyahay in ilaa shan wasiir oo ka mid ahaa dowladdaasi inay siyaabo kala duwan ugu dhinteen weeraro qaraxyo oo loo adeegsaday cabdinuur muudey alcadaala ya salaam ya salaam ya salaam waa suuq cusub oo la idiin furay oo lagu magacaabo iibka .com kaasoo aad ka heli karaysid wax walbood u baahan tahay inaad iibsatid iyo weliba adigoo bucsharadaada noocay taaba ku soo bandhigi kara si lacag la'aana ama bilaashah waa suuq casriya oo onlineka ah iyadoo wiilka jooga magaalada xaradheere ee dalka soomaaliya iyo gabadha joogta sidna australiya wax ku kala iibsan karaan iyagoon isarkin bal hadda ka waran casrigaas iyo sida fiicane lagugu soo diyaariyey waxaa intaasi dheer in iibka .com aad ka heli karaysid waxyaabaha elektroniga ah iyo weliba daawooyinka muhiimka bini'aadamka u ah sida talagula dagaala cayilka si quruxdaadi ay u soo laabato haddaad tahay wiil ama gabar iyo weliba daawooyinka kale ee bidaarta lagula dagaalamo si aad u xusuusatid jalladii dhowr iyo toban sano ka hor ay kuugu dambaysay oo timahaagiio kuu soo baxay aad ku shallaysan kartid meel kastoo aad joogtaan ha u daymo la'aanina inaad wax ka iibsataan bucshiradiinana si lacag la'aana ugu bandhigtaan suuqa iibka .com